xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo rumaanta wareysi khaasi ku siinayay xafiiskiisa magaalada Burco muuqbaayaha caalamiga ee Star TV ayaa waxa uu digniinihii sidoo kale taa waamirtii ugu cuslaa u diray dadyowga kala duwan ee dhaqda xoolaha lagu soo daayo suuqyada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaas oo tilmaamay inay bilic xumo iyo sidoo kale dhibaato ku hayaan sharciyada waaweyn ee magaalada Burco. Xogayaha ayaa digniintaasi ku saleeyay inay ganaxyihii sidoo kale xadhig ay ku mutaysan doonaan dadka xoolahaasi leh haddii dib loogu arko sharciyada magaalada Burco xoolo jooga. Marka u horeysa, Burco waa magaalo madaxda labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Marka in bilixdeeda iyo fayadhowrkeeda iyo intaba in kor loo qaado oo la ilaaliyo waa waajibna saaran dadka xoolaha suuqa ku soo daynaya in magaalada bartankeedii ay xoolahood ku arkaysayna fadhiyaan, sida lo'da, ariga, dameeraha iyo wixii la mid ah waa wax jira. waxaana dhacda sida qaalibka ah inay suuqyada habeenkii iyagoo fadhiya la arkay waa run, inay ku saxaroonayaan waa run, inay caafimaad darro iyo nidaam darro keenayaan waa run. haddaba dadka shacabka ah ee xoolaha iskale, waxaan runtii in badan u sheegnay, iminkana aan ku celinna, ugana digayna in ay xoolaha ay suuqa ku soo daynayaan habeen iyo maalinba ee shaarciyada magaalada Burco ama faras magaalaha magaalada Burco aad ku arki doonto ku arkayso xoolo farfadhiya ama ku saxaroonaya, waxaan uga digaynaa dad kale muwaadiniinta inay ka xoolahooda ka daayaan oo aanay suuqa u soo diinin, ee ay dabadahooda magaalada hareerahooda oo dhani way bannaan tahay, laakiin waa waxa fool xun suuqii in iyaga loo soo daayo daaqoodi iyo nolol maalmeedkoodii looga dhigo suuqa bartankiisa wax fool xun weeye kamana yeelino. foolxumada noocaasa xoolaha lagu soo deynayo, xayawaanka aan caqliga lahayn lagu soo deynayo, ishaaraciyadii xidhay, gaadiidkii meel iyo dadkiiba meel ay ka maraan la ee ku xaaraya ku saxaroonaya, waxaan u leenahay muwaadiniinta xoolaha iskale, dadku ma wada lahay dad gaaraa iskale, dadka xoolaha alahow muwaadi ka daa suuqa waxa ku soo deyn. muwaadiniintu waxaan u sheegaynaa haddii ka deen waayeen xoolaha suuqyada, annagu tallaabo adag baan ku qaadaynaa, ganaax baan ku qaadaynaa, oo aanay dibsi aanay ugu dhicin suuqyada lagu soo daayo xoolaha, ganaax ayaanu ka qaadaynaa adag. waanan u sheegaynaa, waanan ka wacyigelinaa, waanan ku celcelinaynaa, wax aanan u dulqaadanaynana ma aha, maadaama ay magaaladii faras magaalaheedii ay xoolihii lagu soo deynayo oo xoolihii daaqoodiiba uu noqdo suuqa bartankiisa, waxaan u dulqaadanayna ma. sidoo kale xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco waxa uu ka hadlay dadka qashinka dhiga bartamaha wadooyinka magaalada Burco goobaha habeenkiya. xogayaha ayaa tilmaamay in arrintaasi tallaabo weyn ka qaadi doonaan. qashinku wuu imanayaa, oo maanta iyadoo magaaladii magaalada madaxdii labaad ee dalka ah tirada dadku maalinba maalinta ka dambeysa uu kordhisa, qashinkuna mar hadduu dadku bato uu badanaya, labadaasi way wada socdaan. annagu se haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose, wax nooga qorshaysan oo noo yaala dadka, maadaamaan in badan sheegnay qofka laamiyadii shaarciyada isagoo qashin dhigaya lagu arko inuu garax adag adagku waa haddii ka fursanyada xarigna ugu daro, sababtu tahay waa ceeb fadeexad shaarici faras magaalihii Burco oo qashin iska tuulan yahay, wax loo dulqaadan karaya maaha. ugu dambeyntii, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan oo xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada Burco waxa uu fariin u diray kabadhada qaadka kala duwan ee ku yaala gudaha magaalada Burco oo uga digay inay qashinkooda dhigaan wadada bartankeeda. qashinka laamiyada la dhigay imikaanu ka hadlayno 77% qaadka badan, waana rasmi, waxa soo hara waa waxa xaafaduhu soo dhigaan qaadwaluhu, waanu u sheegnay iminkana waanu ku celinaynaa, uma dulqaadanayno, kamana yeelayno. waxaa kaloo raacdo qaadulu caadaysteen in ay magaalada dhexdeeda markay soo galaan ay hoon qaylo dheer iyo isbiid qaylo xad ah, waxaanu uga digaynaa, horena aanu u sheegnay iminkana aanu ku celinaynaa in aanay isbiidka magaalada ay ku dhex marayaan aanay 25 meelaha ka badan kilomitr, hoonkan qayladaana ay joojiyaan, dabadeedna ay si basarle magaalada ku soo galaan, taana ka yeelimayno, iyagana garaax bay ku mutaysan doonaan. waxay ugu badanayn laamiyada la dhigaa qaad buu badan yahay, garaabadu badan yahay, iyada taana waxay hadalkayga hore ayuubay ku jirtay, waxay kala mid yihiin wixii halkaa subaxii aan ugu rimaadno kalar kasta waa la garanayaa, shaqaaluhuna way ku dareeraan, waa la ganaaxaya iyagana, si adag baa lagu ganaaxinaa haddii la ka dhow. wa Khalid Bakayle, wararka muuqbaahiyaha caalamiga Star TV, Burco.